waa cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna waa ururka 8-aad ee ciidanka kumaandooska gorgor ee xoogga dalka iyo gabdhaha booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo tababar ku soo qaatay waddankan walaalahanaha ee Turkiga. Waxa ay ka soo degayaan diyaarad militari oo ka soo qaaday Turkiga, waxaana soo dhaweyn heerkeedu aad u sarreeyo loogu sameeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhaweyntooda ay ka qayb galeen wasiirro dowladaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, taliye ku xigeenka ciidanka booliiska, taliye ku xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka, saraakiil xigeenno, saraakiil kale oo ka socotay waddanka Turkiga, iyo mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Umar Maxamed Cabdullaahi, taliye ku xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo taliye ku xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xoosha Cali ayaa ciidamada u sheegay in loo baahan yahay in wixii ay soo barteen ay uga faa'iideeyaan dalka, kana qayb qaataan howlgallada ka soconaya gobollada dalka. ciidamada gaarka ah Haramcad difaaceeda 15-aad, waxaan leenahay si farxad leh ku soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa juhdiga aad bixiseen iyo waqtiga badan ee laydku soo bixiyey aad soo qaadateen inaad dalkiinna uga soo ugu adeegtaan ugu soo dhalaashaan haddii ilaahay idmo shaqada layna idmado. Waxaa laynii soo tababaray, amniyadana laynii siinayaa, laynii soo dhaweynayaa. Waxay tahay baahi laynii qabo. Ciidanka gorgor difaacadii 8-aad iyo ciidanka Haramcad ee gaarka ah ee difaacadii 15-aad soo dhawaada. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan ii sheego ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska ee meetan jooga inaad timaadeen dal burbursan ee kala baahay ee argagixisa ka talisay ee meel walba ka dulaysatay inaad waxaan rabaa aad ku soo dabaashaan sidii uu horey u ahaan jiray iyo sida caalamku u yahay inaad ku soo dabaashaan baa linka doonayaa. U bixisaan naftiinna dhiiggiinna dhan walbaa u bixisaan. Farxaan Cali Axmed, wasiirro dowladaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay wax u soo barteen dalkooda loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga. Xaflada caawa lagu soo dhaweynayay ciidamada qalabka sidaa ee kale ah, ciidamada kamaandooska gorgor iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaan leeyahay walaalayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, waddankiina ku soo dhawaada. Waxa weeye dalkiina ayaa ladiin soo tababaray, dalkana waxa weeye markii ciidan wanaagsan oo akhlaaq leh oo tababar leh markii la helo ayaa sharciga la ilaalin karaa. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaa sharciga aad ilaalisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa in maxaan ku iraahdaa dadkiina hantidooda iyo naftooda aad badbaadisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaad cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka. Cumar Kuxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.